ugu horreyntii waxaan saxaafadda la socodsiinaynaa in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu leeyahay dastuur ayna muhiim tahay in ay ku dhaqmaan, waana mid la isku doorto, cid kastana waa inay tixgelisaa. Xalay qayb ka mid ah guddiga fulinta aan dooranay ayaa waxay sii daayeen war saxaafadeed ay ku sheegeen inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, taas oo ah meel ka dhac lagu xadgudbay dastuurka iyo awoodda Kongareeska. Waana arrin fowdo ah oo aan laga fiirsan. Qodobka 33aad ee dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaana qeexaya shirarka iyo kulamada. Guddiga fulinta waxa ay shiraan ugu yaraan 4 mar sanadkii. Guddoomiyaha ayaa abaabula shirka guddiga fulinta. Sidoo kale, haddii 50% xubnaha guddiga fulinta codsadaan shir, guddoomiyaha ayaa 21 maalmood gudahood ku abaabulaya. Waxaa markaa cad in qayb ka mid ah guddiga fulinta ay shir aan waafaqsaneyn dastuurka qabteen. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa shir kasta guddoon u ah. Shir kasta shir guddoon ayuu yahay. Marka laga reebo in uu safar shaqo, fasax iyo sababo kale oo dabiici ah ku maqan yahay maahee. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta waa mas-uuliyiin doorasho ku yimid, waxa ayna ku baxaan doorasho ama xubin beddel ay ku sameeyeen shirweynaha ama membariska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo loo yaqaan Kongareeska. Waana awoodda keliya ee dastuuri ah uu awood u leh howlaha ku aadan masiirka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Annagoo ah naadiyada iyo kooxaha ahna shirweynaha doorta guddiga fulinta, ma jirto cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha, taasina waa awoodda shirweynaha oo keliya. Ugu dambeyntii, waxaan ku baaqaynaa in shirweyne noola abaabulo si aan sharciga wax ugu saxno. Dastuurkana waa hoggaanka hay-adda. Wabillahi tawfiiq. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.